شرف وين بين نوتا مانت ان ان صوبو غنو ورشدة يونايتد بوتلين كامباني ورشدة كوكاكولا حرونتي اوي نيدي كير جليسي مغالا مغدشو ورونتي حرون بحرون بحد وين لي باهيدا دبولي دونتا شعب صوماليات جودهان رونتي ادمان وفر حسنة مانت ان ان كلا سوق يبقالنو ان صوبو غنو ماشي اي مريس اسمها وزار ورشدة نقيمة له وقنع سدو وقناعشده سوماليه دو كل ديرتي رنتي العاق انتان لاقيني قليان دالك وحي لوبا هنانا اي مالغشتان او اح عبتانك دالك ان لهور مريو سدو كالو رحوان ربا انان كل ديري قليا قناعشده كلا سوماليه ان اي كل ديردان سدان وكلا ان اي وحسو سارك قدها اي حوق ساران واحد مودا داتك انت بادن ان اي انكو مشغول سيين مالكالي waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsada Soomaaliyeed haddii kadib inay u soo jeestaan dalkooda ay maal gashtaan siiba warshadaha inay maal gashtaan sabtoo ah warshadii Coca-Cola ee aan saaka soo marnay waxa ka shaqeynayay ugu yaraan 300 oo qof tanna waxa laga yaabaa inay kumanaan qof ay ka shaqaaleysiin doonaan sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka dalka ay ka qayb qaadan doontaa runtii aad aan ugu faraxsanahay uguna dhiirigelinayna uguna mahadcelinayna dadkii gashtay lacagta inta la eeg meeshan geliyay sidii dalka wax soo saarkiisi kor loogu qaadi lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsada Soomaaliyeed inay maal gashadaan dalkooda aysan hadii kadib meelo kale iyo aysan la aadin lacagaha aadan ugu faraxsanahay runtii warshadan waa ku deesho ku deeshe mudan yihiin maanta inay shacabka Soomaaliyeed ganacsiga Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan maalgelin inta la eeg anagan runtii aad bay noo farxad gelinaysa maanta anagoo ah wasiirkii iyo wasiir kuxigeenkii wasaaradda ganacsiga inaan soo booqanay labadaas warshadood ee ah labada warshadood ee ugu waaweyn dalkan la dhihi karo wax soo saarkooda aan ku qanacsanahay runtii biyaha ugu tayada badan dalkan ay soo saaraan Coca-Cola ugu tayada badan ay soo saaraan waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin waa idin garab taagan hadaan nahay dowladdii federaalka ahayd waxaan rabnaa inaad ku dhiirigelino mar walba idin soo booqano cid kasta oo ku dhiirata inay dalka maal gashtaana waxaan ilaahay idinkiis u horeyna nafteena waana soo booqan doonaa waana dhiirigelin doonaa ilaahay idinkiisa aad iyo aad idin ka mahadcelinayna runtii shada qiimaha leedahay noo soo dhaweeyseen iyo waxa runtii aad meeshan ka haysaan ee aan shacabka Soomaaliyeed uusan ogeyn oo aan anagu dowlad ahaan maanta ogaanay maalgelin intaa la eeg inaad ku dhiirataan aad baan idinku mahadcelinayna runtii waan ka mahadcelinayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay qabanayaan maalgelin cajiiba runtii iyo shaqaalo tarbiyeysan shaybaaro casriya iyo waxay shaqaalo carbisan oo si fiican loo tababaray ayaa indheen u qabanayeen dameeshan hadda taaganahayna meel intaan la eeg oo Soomaaliya ku taal inaysan jirin ayaan u malaynayaa oo ama maalgelin intaan la eeg oo hadda gacanta Soomaaliyeed ku dhiirato u malayn maayo aniga kulli hore uma arkin maantana la yaabo inala noqoto runtii inaan meeshan aan soo booqanay aan aragno waaxda ay la eeg tahay warshadan iyo runtii sidoo kale inay ka shaqeynayaan wax soo saarka dalka subax wanaagsan subax lamida maxaa cusub akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradda caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5 ilaa 8 November 2023 sidee loo qabanayaa ololahan ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba wuxuuna bilaabanayaa 5 ilaa 8 November 2023 ugu horreyn wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha xaafadaha xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka isla markaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5 sano waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 19 bilood kaniinka gooryaan dilaha xusuusnow dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama u dhintaanba adeegan dhammaan waa lacag la'aan fariintan waxaa idiin soo gudbiyey wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF